waxaana ku nafwaayay dad caruur ah oo maanta u dambeysay dagaalka waxa ku dhintay ilmo jira lix bilood oo xabadihii weeftadu ay ugu yimaadeen. Waa dad ka soo barakacay deegaanada Oromiya, gaar ahaan Balbaleyti, Gender, meelo lamid ah. Dadkaas runtiina waxay dambarsan doontaa, waan aaminsanahay, dadka caadaystay weerarka joogtada ah ee shacabka rayidka lagu beegsanayo, masaakiinta lagu barakicinayo, inay eedi doonaan ama ay runtii ay ku noqon doonto wejigaba. Ciidamada deegaanka Oromada ayaa sidii caadada u ahayd waxay weerar dagaal oo aan gabasho lahayn ku soo qaadeen shacabka barakacayaasha ee ku sugan xerada Qolloji ee degmada Baabiliya, gobolka faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabkani barakacayaasha ayaa ah haraagii dadkii Soomaalida ahaa ee Oromadu horey ugu xasuuqday xuduudaha deegaanka Soomaalida sida Gindir, Balbaleyti iyo Jinaxseni. Sidoo kale hanti iyo maal wixii ay lahaayeen maalin cad laga soo dhaqaajay, halkaasoo intii ajashoodu baaqiga ahayd ee ka soo badbaaday xasuuqa dib u dejin loogu sameeyey gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xerada Qolloji ee degmada Baabiliya ee gobolka faafan. Iyadoo ay sidaas tahay, ciidamada kiliilka Oromadu intaas kumaysan joogsanin ee waxay mar kale kaga daba yimaadeen xerada barakacayaasha ee Qolloji, halkaasoo dad rayida ay ku laayeen halka qaar kalena ay ku dhaawaceen. Haddaba xaaladahan ka soo cusboonaaday aaggaas xerada Qolloji ee degmada Baabili, waxaanu waraysi kala yeelanay Maxamed Cabdidheere oo ka mid a dhallinyarada aqoonyahanka deegaanka Soomaalida oo isagu arrimahaas xogogaal u ah. Maxamed Cabdidheere, marka koowaad, adiga oo ku soo dhowaanaya warbaahinta Deljir, waxaad warbixin naga siisaa dagaalkan Oromadu ku soo qaaday xerada barakacayaasha Qolloji. Miyaa la filayay maalmahan oo waa laga sii diyaar garoomay, mise waa ku si lama filaana ku dhacay? Maxaase keenay waqti xaadarkan dagaalkan Oromadu soo qaaday? Horta waxaad moodaa inaan nahay cad bisil oo qolaba dhinacay kaga soo hagaagto ay ka cunayso. Waxaana runtii sabab u ah maaha ka gaabis ay xukuumadda keliya ka gaabis, ummadda Soomaaliyeed oo aragti isku mid ah aan ka lahayn ilaalinta iyo badqabka dhulka Soomaaliyeed. Maamulku waa wax ku meel gaadha, waa tegi beri qof kala iman, laakiin dadka iyo deegaanku way soo hadhayaan. Arrimaha noocana waxa lagaga gudbayay waxa weeyaan isku duubni iyo Soomaalinimo. Haddii middaasi la waayo, tamar kasta iyo awood kasta xukuumaddu leedahay meel ma gaadhayso. Marka waxaa muhiim ah in ka Soomaali ahaan aynu ogaano dhibta dhulboobku inaysan ku ekaanaynin degmooyinka darafka ah iyo dadka deegaanada si degan, in maalinba meel ay noqonayso meesha lasoo bartilmaamsado. Marka si guud waajibka ayna wada saaran waxa weeyaan inaynu wada difaacno. Haddaan Soomaali nahay, waa run hadday Soomaali ka seexato oo ay indhaha ka qarsato oo arrintaasi ay yaraystaan, beri meeshan meel ka fog ayaa lagu murmi doonaa. Dadkan barakacayaasha ay ku sugan xeradan iyo Qolloji, markoodii hore halkee ayay deganaayeen oo laga soo barakiciyey? Waad mahadsantihiin Bahda Radio Deljir. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa shacabka masaakiinta ah ee ku naf baxay ama ku naf waayey duulaanka ay soo qaadeen maleeshiyaadka Oromiya. Sidoo kale waxaan Alla u barayaa dadka masaakiinta ay ku dhaawacmay in Alla u boogadhayo. Marka xigta, sida aan ka warqabno, intii uu isbedelku dalka ka dhacay, dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxay qaateen go'aan iyo tala ah in deegaanada jaarka nabad lagula noolaado. Laakiin go'aankaas daris wanaaga iyo nabad ku wada noolaanshaha, waxaad moodaa in deegaanada jaarkeennu ay u beddeleen colaad iyo weerar joogta ah. Waxaad ka warqabtaa in shantii sanne u dambeeyey deegaanada Oromiya iyo Canfartuba ay weeraro bahalnimo ah oo dhulballaarsiya ay ku hayeen degmooyin kala duwan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Galbeedka City, degmada Tulli Guuleed, Mooyaale iyo degmooyin kale oo xadka ku teedsan. Marka waxaad moodaa in aragtida iyo go'aanka shacabka Soomaaliyeed ee ah daris wanaag in lagula noolaado deegaanada jaarka ayna u cuntabaynin deegaanada aan jaarka nahay ee Oromiya. Marka weerarkan u dambeeyey ee Qolloji waxaa lagu soo qaaday shalay subax, ilaa maanta waa socdaysaan wararka ku helayno. Waxaana ku nafwaayey dad caruur ah oo maanta u dambeysay dagaalka waxa ku dhintay ilmo jira lix bilood oo xabadihii weeftadu ay ugu yimaadeen xerada Qolloji. Marka guud ahaan sidaas ayay wax u dhaceen. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo gobolka faafan arrintan ma ka hadleen? Kuma dhihi karo, si rasmi ah ayay uga hadleen oo inta ogaalkayga ah weli ma maqal, ama TV ay ka hadleen ama
بيان اي كاسو صارين لكن وحان رجينيا ان اي سان اندها كاقرسان دونين قورا اي نقطانا ان اي جوابكو حبون اي مامل كاديغانكو اي كابحين دونان هده هير قوالتا اي هده هير ديغان نقطو صابطا هو داد كودي واشعبك اي مسولكا كا هاي رنتينا وحان سلاي هاي اون وقت ييدا اي اي كورنتي كالي دونان وحان سلاي هاي مالما سو سعودو اي نمقل دونا سيدا الله سعوتو وحيابها نيتبك ابوري وحكمده دورك سنة قدن بي عدة اينو اسكر رفاد نديغان هاين مباقه هوا هير ديغان يمدح تويدة اوراميا وحويا ماموكا اوراميا اي قول كهرقي ايابد مودابا ان اوود كبحسن متكي قام بسمانتك قول كاللوو تالق علي انو استعمالي وانين عا اورامدا ايان كهالليا وحابا اي مرك قار اي اوراميا مركا ديغانكو اي وضا هالليان اما وراركا انكيه لينو تالادان وحالاقو تلو ماماين اي كوكو وان تاون مامولك ديغانكو اوراميا ولكن يجب ان يكون هناك اي شيء يجب ان ان دورك هناك اي اي قاتان سيدي اي اول بشعب كودا اي ودفاع جيرين ان اي ودفاعان هدين نقطة سياسة دهان هدين نقطة شرعيا صابتو ديغان ندا وحاكاد دحية ودا نولانشو وحاكاد دحية اي واجب تاين نبضلق ودا نولادو حدود با ديغان ندا او دحية مركاين ادوالي با اي حدود كيدا كو اي كاتو او اي درس وناك بوتسو ايا واجبكو مركب حان رجينيا ان شاء الله ما ساعدها صوص عليك هالي دونا سو لما اوران كرمامو ديغانكا ايا شعبكا سوماليدو هادي ايسان كتشوابين دولكا سيقعانتا ديغانكا سوماليد ايوكا بحيا اوحا لو الاوي دونا سيدي لو الاوي دولكي هوري اي ارمادا ايا عنفرتو با ايوكا تن سيدا انكا ورقامنو دادكا قولج ديغان وهاداد كورو دافيا الى لباتن كون او قويس وهاداك صوبركعي ديغان دا ارميا غارهان بلبليتي ان جندر يميلا لاميدا داد كاسي وحا اي كوصوب بحين علادي قومي غاهيد ايو دحايسي ديگانا دا صومالي دا يا ارمادا انتي اسبدل كاكوه ريسي اما هرانتي لابادا كون يتدابي توانكي داد كاسي جريموين يو لباتوين بدن اي لوكول من انتي اي نسو غارن قولجي اما اي نكسو بحين ديگان كا ارمادا داد بدن او صوماليات اي لغو لاي حولاب بدن يمال فرا بدن اي كولا هاين ديگانا دا ارميا اي لغلاو ريغي hanti doodi ayaa laga burburiyay dadkaasi waxay u soo hayaameen dhinaca deegaanka Soomaalida xukuumadda xilliga jirteena waxay dejisay deegaankaasi qoloji halkaasi oo 7 sano u dambeysay ama 6 sano u dambeysay taqriiban ay dadkaas hooy u ahayd oo hay'aduhu ay ku qoodinayeen xukuumaduna kolbo waxay tamarteeda ay ku siinaysay marka dadkan waxyaabaha la yaabka ku noqday waxa weeyaan iyagoo oon ka bogsanin lagana raali gelinin dhulki ka dhanaahayd bini aadantinimada ee ay kala kulmeen deegaanka Oromiya gudaheeda in haddana maanta mar kale lagaga daba yimaado meeshii ay soo magansadeen ee deegaankooda ahayd ee dhulka Soomaaliyeed ahayd runtii waxay u muuqataa ka adkii anagu ku soo barakiciiba haddana halkii aad ku nooleyd aan kaaga daba imanaya oo bay runtii ay u eegtahay taladaasina waxaad moodaa inaysan ka soo baxaynin maskax caafimaad qabta runtiina waxay dambarsan doontaa bana miisanahay dadka caadiysta weerarka joogtada ee shacabka raidka lagu beegsanayo masaakiinta lagu barakicinayo inay eedi doonaan ama ay runtii ay ku noqon doonto waji gabax ayaan aaminsanahay kama dambeystii halkan ayaad baaqaaga uga diraysaa waan maadsan tahay aniga fursada ka faa'iideysanaya baaqayga koowaad waxaan rabaa inaan u diro deegaanka Oromiya ee aan jaarka nahay ee taariikhda iyo dhaqanka aan wadaagno runtii markii isbeddelku dhacay ee dalka uu la wareegay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo ka soo jeeday qoomiyadihii la cadaadin jiray ummada Soomaaliyeed filasho wanaagsan ayaa gashay oo ah in ummada Soomaaliyeed ay heli doonto xuquuqo fara badan oo ka maqna inay ka nasad doonto tacaddiga iyo dhibaatooyinkii soo maray laakiin taas waxaad moodaa inayna dhicin marka qoomiyadda Oromiya ama deegaanka Oromadan jaarkanahay waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan deris wanaaga iyo nabadkooda noolaanshaha inay miyirsadaan inay ku eekaadaan deegaankooda inay ogaadaan taariikhda meel ay kaga jirtaa ma jirto ummad xoog lagu qabsaday ummad dulkeeda sifo sharci darro ama xoog lagu la wareegay ma dhacdo dadka Soomaaliyeedna taariikhba uma laha in cid kale intay ku soo duusho ay dulkooda si xoog kula wareegto marka labada deegaan waxay dan ugu jirtaa inay noqdaan dad deris wanaaga oo nabadkooda nool oo iskaashada marka maamulka Oromiya iyo shacabkooda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan go'aan la mid ah midka ay xukuumadda iyo shacabka Soomaalidu ay qaateen ee ah deris wanaaga iyo nabadgelyada
baaqayga labaad wuxuu ku socdaa shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hadaanay iskaashanin, hadaanay gacmaha isqabsanin, hadii aanay aragti mid ah ayna ka yeelanin difaaca dhulka Soomaaliyeed, mid kasta goobtiisa ayaa loogu tagi doonaa. Waa la kala dambeyn doonaa un mooyaane cid meesheeda ku nabadgalaysa ay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in aragti isku mid ah laga wada qaato, in si isku mid ah oo damqasho leh oo dhiiranaan leh aynu u wada difaacno deegaanada. Midda saddexaad waxaa weyn xukuumadda deegaanka oon rabo inaan xasuusiyo in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta iyo badqabka xadka iyo nabadgelyada iyo nolosha dadka halkaasi ku nool, marka inay door shariifa ka qaadato oo go-aanada masiiriga ah meeshii ay horeba uga istaagi jireen ay uga istaagaan oo runtii la difaaco ayaan iyaganaan xasuusinayaa. Midda u dambeysa waxa weeyaan dadyowga qurba joogta iyo dadka maanta mucaaridka ee ka aragti duwan xukuumadda iyaga laftigoodu inay ogaadaan in waajib uu ka saaran yahay ilaalinta iyo badqabka dadka Soomaaliyeed, sidoo kale inay ogaadaan inuu waajib ka saaran yahay ilaalinta xuduudaha iyo dhulka deegaanka Soomaaliyeed. Marka inta badan lama maqlo ama lama arko kaalin mug leh oo ay qaadanayaan xoogaga mucaaridkii ama dadyowga ka aragti duwan dowladda. Waxaan markaa ugu iyaganaan xasuusinayaa inay kaalin uga bannaan tahay oo ay qayb ka noqdaan difaaca ummadda Soomaaliyeed.